waxaan wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan ku soo dhawaada warkii telefishinka saar oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tibin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada warkay ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa khasaaraha uu sababay dab xooggan oo ka kacay magaalada Muqdisho. Wararkii u dambeeyey doorashada dalka Mareykanka oo gashay marxalad xasaasi ah iyo musharaxiinta sida ay ilaa hadda u kala horreeyaan warbixin ayaan idinka haynaa. Aqalka sare ee xildhibaanada Soomaaliya ayaa warka soo saaray hannaanka loo dooranayo xildhibaanada matalaya Soomaaliland ee ka qaybgeli doona doorashooyinka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in weerarkii horraantii sanadkan lagu qaaday xaruntooda ee magaalada Muqdisho la adeegsaday hub lagu farsameeyo dalka Kuuriyada Waqooyi. Dalka Ingiriiska ayaa guud ahaanba mar kale lagu soo rogay xayiraad socon doonta muddo ka badan bil oo lagu xakameynayo faafidda cudurka safmareynka ee COVID-19. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka, haatanna ku soo dhawaada isagoo fidsan.